قدومي حسب قوضان يو قبل كسناك محمد شامح حسن دادا يو هريرا فرديان حبنا كتر سن حسب قاسي ومان تقار كمي داور باهين تاكولا هاد ليا حفيز كحسب قاسي كولا ياي مقالا دا عير قابو ايا وقهرين باور بحين كبحيي سعودا الحسب قوقو كورقل ياي حالة داد يو الدنيا يو قبل دا باريقا سومالي لا سقول نمي انا نور بحين كبحين نو حق انو سو اوروريني سعودا الان لو كلب حي حق تاسو كساب سن سيدا اي سيدا اي كسعوتو حالة دا اما ايداد كي سومالي لان قبل دا باريقا اي كسوغيه وحنو دمان شعب كسومالي لان ميل كستو وچوغو دبدي يقودو حنو سو چيدينينا داد كاكونو القبل لدى باريغ سول سناك توك دير ساحل داد مدير ايو قبل كسناغو آنو كسوغن نهايو وانو چوغنو وحنو ايدين سو قد بلينا قايلا دان داد كي شعب كايدو كادقنا انو دبشادي بلابي اسلام مركانا انو دبنا يان هرات ايو قاچو وحنو ايدين شاقينا داد كي وحي حوالي دول كاچوغي اي استوكسان ايي اما ها بغتيين اما ايي اما ها نولادين ان حوالي لغر هراي او بابور لغر هراي بودلان ايو قد xoolahaas ee guuray maatooyinkii guryihii iyo banaanadiiba lagaga guuray dadkii caruurtii way kala hadaftay caruurtii way iska dhaqaaqaysa dadkii waaweynana waa liitaa ee dumarkiiba lagaga tagayna dadka sidii loo rari lahaa oo loo dajin lahaa falawgeed hal laqab gudoomiyu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu maayirada degmooyinka iyo gobolada bariga Soomaaliland ugu baaqay in ay dadka ay abaartu caayreysay u sameeyaan meelo lagu ururiyo in maayirada deegaanka ku sugan haday tahay Caynaba gobolka Saraar haday tahay gobolka Sanaag intay tahay in kastaba ha noqoto gobolada maayirada ku siman ee degmooyinka ku siman ku sugan waxaanu leenahay war dadka baabuur u kireya Ilaahay baa xilkeedii saaray cid kale aynu ugu qeylino garan mayno war waxaanu idin leenahay dadkaas idinkeedii ku hareereysay yihiin dhulki dejin lahaa iyo sidii loo rari lahaa iyo sidii loo soo xareyn lahaa intaba idinka la idin ka raba idinkana xilkaas idin saaray qayliya oo umada ugu qayliya cid allaale cidii soo guri kareysa oo soo ururin kareysa qurba joogta waxaan leeyahay dadkiini doorasho uma baahnay wuxuu u baahan yahay raritaan iyo in la xareeyo iyo in la sabati bixiyaa buu u baahan yahay waxaanu soo aragnay caruur cid la afar shan jira oo gidaarji jiifta geed hoostii oo laga soo qaaday waxaanu soo aragnay hooyo garan weyday caruurteedii meeshii saaka ugu dambeysay anigu raggii abaartii 74 reerayay baan ka mid ahay maantay ka xuntaa maantay ka liidataa laakiin maanta maalinta rag iyo rabbi iyo dawlad iyo qaran baa joogay oo rarayay maanta ma muuqato waxaa la isku haystaa Hargeysa food aynu gallo oo waqtigiisii ha dhaco iyo dhici kari maayaa la isku haystaa annagu waxaan leenahay war dadkaad wax ka doonayseen ama xukum ilaahaydan way baqteeyaan maxamed jaama xasan daad iyo gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag ayaa xukuumadda Puntland uga mahad celiyay sida ay u soo dhoweeyeen dadkii reer guuraag ahaa ee u guuray dhulkooda waxaan leenahay Puntland shacabkeeda dawladdeeda boqorto iyadeeda waa mahadsantihiin dad walaalahaya baa tihiin dadka u gurman jiray baa tihiin waanu idinka mahadnaqaynaa dadkayaga markaanu xogtoodii waraysanay sidaa u soo dhoweyseen sidaa wax ugu qaybinaysaan sidaa u dejinaysaan waanu idinka mahadnaqaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliland gabagabadiina gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag maxamed jaama xasan daaday waxa uu gudida heer qaran ee gurmadka abaaraha ku tilmaamay kuwa shaqadii loo igmaday ka gaabiyay gudida abaaraha iyo xukuumadda Soomaaliland dadka in la xiray iyo xirya loo sameeyo ayaa waajib gudida waxaan leeyahay war horta dadka Soomaaliland ku baqtiyaa ku gaajoonaya ku dhimanaya u maqan waxaan leenahay gudida abaaraha xilki laydiin igmaday madmadow badan buuleeyay waa gaabinaysan Hargeysa iska fadhida sidii culimo u shaqeynmaysaan xanuunka dadka shacabka la qaybsanmaysaan waxaan leenahay hadii Ilaahay hadda Ilaahay ka baqaysaa gudida abaaraha loo saa laydiin magacaabe ka kaca fadhigo dadka dhexmara Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Television ka caalamiga Star magaalada Ceyrgabo.